أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي جمعا خطبة حساسية نوصو صعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية جنرال عبدالله أو شيغي إن فهد ياسين يتيم كيس إعلاميان دقال كدنا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي كدب كلان كدعي قريقة هبر قديجو جنرال كي هور إن نسا أيا شيغي عشاق إيق إنقلاب عيدن أيا حالي كدعي هويغ نسا هبر قديجة دمان تلي ياشا عيدن كمرك لغا ريبا بشير قوبي أيا لشري ننك لغو مغعابو أبو عمار وحونا أو شيغي إن لغالي مرحلة دقال لنا ديار قروب إسلام مركاسنا دقال كدنا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي يتيم كيسين قبي أهم بالله سفيهيو سراكيشة كقيب قشي شركة وحي كتاليين كولنكا إنو أها ديار قروب دقال إيا أمر لسيي إناي لشقيان تلياه أو مقعابي مدحوينها مدحارك محمد عبدالله فرماجي لغو مقعابي ياسين فري إسلام مركاسنا لغو توهميو إن قبي ديكران تهليل وحكا دلي جنرال كايا يري رئيس الوزارة محمد حسين روبلي دقال كي او هافكا دحدا او قد تغي وحان امالاينا يا انو اساقا قوستو فرماجي فهد ياسين روغال علين ايه كسو مقايهين مال ما صوص عودة ايها او قادو سيكا استباها اهاتي جنرال كاني او مدوسو حكوم ايها يد النسا ايها امينكا وحا او قد ديگيا فرماجي فهد ياسين اينا اعلاميين دقال كدن اه رئيس الوزارة محمد حسين روبلي iyo dowladnimada umada Soomaaliyeed dhinaca kale xoogag u daacad ah la sunna wal jamaa'a gobolada dhexe ayaa la dhaqaaq ciidan ka wada qayb ka mid ah gobolka Galgaduud maalmo kadib markii madaxda kooxdaasi ay dib ugu soo laabteen gobolka ahlu sunna oo tan iyo dabaya qabi bishii Febraayo sanadkii 2020kii ka magneed gobolada dhexe ayaa markii ugu horeysay waxa hoggaankeeda todobaadkii hore lagu arkay siyaarada Sheikh Yusuf Diraad oo ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud daqdaqaaqyada xoogan ahlu sunna wal jamaa'a ka bilaabeen gobolada dhexe ayaa waxaa barbar socda kulamo ay madaxdii ahlu sunna deegaanka Galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha si loo soo nooleeyo doorkii siyaasadda ee ahlu sunna wal jamaa'a loogana hortago shabaabka isu ballaarinaya gobolada Mudug iyo Galgaduud hoggaanka ahlu sunna wal jamaa'a ayaa maalmo ka hor deegaanka Huurshe kaga dhawaaqay dagaal ka dhanah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab isla markaasina in muddo ahi ku baacsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in hoggaamiyaha guud ee Ahlus Sunna wal Jamaa'a Macalli Maxamuud Sheikh Xasan Faarax iyo madaxii xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay taageero hub ah ka heleen odayaasha qabaa'ilada kala duwan hoggaanka Ahlus Sunna wal Jamaa'a ayaa sidoo kale waxay sabdidii deegaanka Huurshe ku qaabileen saraakiil oo horkacayo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka General Mas'uud Maxamed Warsame kaaso ay weydiisteen inuu dib ugu soo celiyo hubkii beelaha Dhuusamareeb iyo Guraceel ee ay ku wareejiyeen bishii Febraayo 2020kii kadib dagaaladii dhowrka cisho socday ee maamulka Galmudug kala galeen magaalada Dhuusamareeb General Mas'uud oo ka mid ahaa saraakiishii ay barbaarisay Ahlus Sunna wal Jamaa'a hadda waxaa la leeyahay waa uu ka mowqif duwan yahay isagoona u janjeera dhanka iyo madaxtooyada Galmudug ila wareedi ayaa sheegaya in xoogaga Ahlus Sunna wal Jamaa'a ay haatan dhaqaaqa xoogiisa ka wadaan wadada xiriirisa Guraceel iyo Xiraale Guraceel ilaa aaga balan balle xoogaga ayaa la soo sheegaya in lagu arkay deegaano ku dhow dhow balihood iyo la jeeda halka Huurshe ay ku sugan yihiin hoggaanka ururkaasi madaxdooyada Galmudug oo ka walaacsan abaabulka Ahlus Sunna wal Jamaa'a ee gobolka ayaa talaadadii waxay saraakiisha ciidamada meel ku dhow deegaanka Huurshe kula kulmeen odayaasha wax garadka iyo ganacsatada ka soo kala jeeda Guraceel Xiraale balihood oo ay kala hadleen soo rogaal celinta Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyagoona ka codsaday inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirku doomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi shirka ayaa waxaa todobaadkani looga hadlay arrimaha amniga xakamaynta cudurka caabuqa 19 iyo dardargelinta qorshayaasha loogu adeegayo shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed xubnaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay warbixinadooda todobaadkani ka jeediyeen shirka iyaga oo soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inay dardargeliyaan howlaha adag oo ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo todobaad walba shira ayaa waxa ay kulankooda diiradda ku soo saareen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah wada hadallada farmaajo shir qolmiya loo dhigay rais wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina siyaasi aan ahay ayaa ka digay in roble shir qol culus loo dago
سياسي عنك عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي اهنا مشرح تاغن حلقا مدحتني مدى صوماليا يا كدقي شرقال او شيغي ان او مدحوينا مدحليت كي سنة ماري امليغ يو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي ايا شيغي ان لربو ان رئيس الوزارة وقتيغا يا دردر قلين تلقى ديلو اسلام مركاسين اللقو فرو موجد كالي او دي بود نيغا يهانان كاقيد دي سعود كدورو شو ينكا او سيدا حولي او سعود اسلام مركاسين وحال الدونيا انجبي اهان بالعو ياميو sidoo kale waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaade maxamed abdullahi farmaajo in uu yahay shakhsiga bulshada soomaaliyeed ku abuuray cabsi amni doonayana in uu qori caaradiis ku maamulo dalka oo idil waxa uu aaminsan yahay farmaajo wadada kali ah ee siyaasad lagu xaqiijiyo ay tahay qori caaradiisa iyo bamba ganjada ka furan oo qofka ay ku qarxayso aan la aqoonin annaga waxaan rabnaa in aan ka badbaadino asaga iyo annaga mid ay ku qarxin laakin asaga danka ma lahan midaasi asiga ayaa raba inuu isku qarxiyo ayuu yiri ninkaad halbiri ku baran weydo bil kuma baratid waa iga waaye aragsan yahay qofkii inta aan sheegay wax ka gidisan keena kaliya waxaa la doonayaa in waqtiga iyo dardargelinta laga dilo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa horay uga digay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble in tanaasul iyo gogortan uu ka galo cadaalad u raadinta ikraan tahliil gabaadsiinta eedaysanayaasha kiiska iyo in uu hogaamiyo amniga iyo doorashooyinka dalka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa wajahaya cadaadisyo hor leh oo uga imaanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo isagu dhowaan soo saaray wareegto oo ku sheegay inuu ku dhimayo awoodihii dastuuriga ahaa ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble si kastaba ha ahaatee madaxweynaha kursiga jecel ee madaxa adag waxa uu doonayaa in uu kursigaasi sharci darro kusii joogo ama dalka si sharci darro ahay uu doorasho ugu qabto xog xasaasiga taliyay horeni safaad yaasin oo si weyn u bahdilay saraakiisha amniga islamarkaasina kulan xasaasiya la yeeshay ila xog ogaalahay ayaa xaqiijinaya in taliyayaashii xalay la shiray fahad yaasin xaaji daahir bannaanka looga reebay taleefanada loona baaray sidii dad shacab ahay ama dad dembiyo galaya islamarkaasina ayagoo kar iyo hoos laga baaray loo geliyo fahad yaasin qaarkood oo doodka keenay in la baaro ama taleefanada laga reebo waxaa jawaab looga dhigay in fahad yaasin uusan aaminsanayn sidaa daraaddeedna taleefoonka haddii uu gudaha la galo ay macquul tahay in uu wax ka duubo fahad yaasin maadaama laga hadlaayo arrimo xasaasi ah oo qarsoon raggaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyaha booliiska taliye xijaar sidoo kale taliyaha gobolka banaadir ee booliiska farxaan qaroole sidoo kale ninkii uu magacaabay farmaajo yaasin ferey oo ah dembiile lagu tuhmayo in dilka ikraan tahliil uu lug ku leeyahay si kastaba ha ahaatee si weyn ayuu u bahdilay maadaama uu ku kalsooneyn saraakiishaasi dhinaca kale wasiir si weyn u taageersanaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo lagu bahdilay garoonka garowe wasiirka qorsheynta dowladda federaalka soomaaliya jamaal maxamed xasan oo maanta gaaray magaalada garowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland ayaa goor dhoweed loo sii gelbiyey dhinaca degmada dhahar ee gobolka highland oo laga soo doorto socdaalka wasiirka ayaa waxaa iska soo tarayay warar uu maamulka puntland ku sheegay been abuurkaasi oo ahaa in afafka hore ee garoonka lagu celiyey dad soo dhoweynayay jamaal warar lagu faafiyey baraha bulshada saraakiisha amniga garoonka diyaaradaha garowe ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo wasiirka oo isagu doonayo in uu abuuro jahwareer bulsho waxay sheegeen in wasiirka qorsheynta dowladda federaalka soomaaliya uu ujeeddo siyaasadeed ka lahaa arrintaasi maadaama lagu tiriyo xubnaha sida aadka ay ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo sidoo kalena iska soo horjeedaan siciid cabdullaahi dani wasiir jamaal maxamed xasan oo ah wasiirka qorsheynta soomaaliya ayaa si weyn ay siyaasad ahaan isku hayaan maamulka saciidani iyagoo marar badan isku weeraray baraha bulshada ama warbaahinta dhinaca kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday laba nin oo ajaanib ahay islamarkaasina muddo ka tirsanaa kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta gudaha soomaaliya labada nin ee la xukumay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa darayn antonio oo 44 jir ah una dhashay dalkaasi ingiriiska iyo axmed mustaqiim oo 34 jir ah una dhashay dalkaasi maleeshiya maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in raggani ay kooxda al-shabaab ku soo biireen sannadii 2009kii iyo 2010kii si ay xoog iyo xeeladba ugu biiraan ururka al-shabaab sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in antonio uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay muqdisho galmudug gedo iyo shabeellooyinka antonio ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerarka kooxda al-shabaab qorsheeyeen inay ka fuliyaan dalka faransiiska isaga oo qorshaha qaybta uu ku lahaa ay ahayd inuu kireeyo guryaha ay degayaan kooxaha weerarka fulinaya ninkan ayaa sidoo kale hay-adaha amniga u sheegay in kooxda al-shabaab ay guryo qarsoodi ahay ku leeyihiin dalalka kenya burundi senegal uganda iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha afrika axmed mustaqiim oo ahaa ninka labaad ee la xukumay una dhashay waddanka maleeshiya ayaa dhankiisa al-shabaab ka caawin jiray
adeega gurmadka degdeg ah ee wuxuuna isna ka qayb galay dagaalo ka dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb sida ay sheegeen maxkamada ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya maxkamadeynta ragaani ayaa heerar kala duwan soo martay iyadoo 18kii bishaani Abriil 2019kii ay u gacan galeen Puntland kadibna loo soo wareejiyay dawladda dhexe ugu dambeyntii maxkamada ayaa Antonio iyo Ahmed Mustaqim ku kala xukuntay kiiba 15 sano oo xabsi ciidan ahay sida uu ku dhawaaqay gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute wuxuuna xusay inay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan fadlan telefoonka shaashada kaaga muuqdo ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaaf ku dhaxeeya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxa adag iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isla markaasina dawladda federaalka Soomaaliya qarka u saarantahay in ay gabi ahaanba burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga kadibna waa soo deyn doonaa hadii uu Alle idmo waa mahadsantihiin tiim calan sida media fadlan nala joog dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.